السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي إذا كان أهل مريم وقتي قال نصيصين سفرين تان أي مسكح إذن أوقارته إذا سي مريسا دقيه إنه يمقل كينا وناكسن. بارك الله فيكم بإذن الله كسو دوا فرين عصب وأنك قور رمي يارين أما قصو أما دعضو لغي يابا دادك قاركود إنا يسامين كو يارتو أما لغي يابا إنا إيغا صومرتي قاركود أما دادي يقانان أي مهارتي كود عادي ama yaani waaqacan maanta ku nool markaynu ka fiirino arrin ka dhici karta inay tahay qisadan ay dadka qaarkood yaani maray karaan ama ay isdhihi karaan. Qisadan waxay ka hadlaysaa khiyaanada ragga iyo ballanka baxa ragga iyo sida ay u khiyaamaan dumarka iyagoo been u sheega kadibna cirdigooda iyo sharaftooda markay dhaawacaan cidlo ooga taga. Qiso cibro qaadasho leh inaad la sameyn ayaa la rabaa. كلي حتيد ودوينك شياطين توي قد قد قصنا وحالي لذا قولك مقدقة وقصة علي هذا كور لكن دون القصة دون هاد بصوع عصبوناني سو كما سوريسو الدنيا نادتك كنو لقصص كبميل كرد عيا ماشا كرنا وصامين ايا اوه كرد عكران ما داما بالآدن لياي وحانا قصة دان كتاب كيسا كوقرا يكوش ياغي سوغيان كي لورين تيري مصطفى لطفي الملفلوضي عليه رحمة الله كتاب كيسا نظرات وحلية قصنا سوى نوسو تبيني نين صاحيب كي آيات تيري وانت على فضل وليه يا آداب تيس يا أخلاق ديسان كوتي على وليه إن كبدا دين تيس وحوها صاحيب كاسميد أبوئي فيه ويقول نورية عراكتي ديسا la joogidiisana igu wehel yeela intaa kadib waxaan fiirinayay ma jiro diintiisu ma wanaagsan tahay ma samaya intaas ay igaga filnayd ayuu leeyahay laanna buu leeyahay anigu maalin kuma fakanin ama maalin ma yacni niyaysan inaan kan diin ama wanaag kale ka barto. Qof waxay jirta dhaqankiisa wanaagsan iyo aadaabsi akhlaaqdiisa un yacni ku anfacayaan oo fiican tahay laakiin diin iyo cilmi iyo howlo kale wanaagsan aada ka damcay. Wuxuu yidhi muddo dheer ayaan saaxiibnimadiisa la qaatay maalinna ismaana khilaafin ilaa anigu aan safray oo beledkii aan ku wada noolayn aan ka tegay buu safar dheerna aan galay intaan safarka ku kala maqnayna waa wada xiriiri jirnay buu leeyahay saaxiibkay. Kadibna waxaa go'day ama meesha ka baxday xiriirkii na dhex mari jiray yacni fariimihii aanu isku diri jirnay iyo soo wicitaankii ayaa go'ay. Asagii baan waayey warkiisii waxaanu diray waygama soo jawaabay. Maalintii dambashakii ayaa i galay waxaan idhi ninkii maxaa ku dhacay miyuu dhintay saaxiibkay. Saaxiibkay ugu qali si kastoo warkiisii aan ku heli karo ayaan isku dayay hase yeeshee waan waayey. Waxay noqotay markii dambe maadaama saaxiibkay igu weyn oo ahaa inaan soo safro oo magaaladii aan kaga safro kaga tegay inaan ku soo noqdo si aan u raadiyo. Meel kastoo aan ku malaynayay ayaan ka daydayay markaan magaalada imid waan waayey buu yidhi. Gurigiisii ayaan aaday gurigiisii iyo meesha uu deganaa aan ku ogaa markaan tegay deriskiisu waxay ii sheegeen inuu mar hore meeshan ka tago oo ka guuray. Markaan ku yidhi ii tilmaama saaxiibkay weeye warkamahayo baryahaane meesha u guuray ii sheega waxay dhaheen warkamahayna soo guuran ugu dambeysa. Markaasaa waxaan dhex istaagay buu leeyahay nolol rajo iyo quusu ku dhisan nolol rajo iyo quusu u dhexaysa ayaan istaagay buu leeyahay. Aan isleeyahay ma dhintay oo quus miyaan istaagaa mise rajaan leeyahay saaxiibkay waa heli toonaa labadaana u dhexeeya ayaan muddo joogay buu yidhi. Markii dambena waxaan yaqiisadoo aaminay buri ninkaas saaxiibkay inaan heli doonin awoodna u yeelan doonin inaan ninkaas mar dambe la kulmo. Anoo buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah bishuna dhammaad tahay gurigayga u socda ayaan waxaan ka habaabay yuri fakar daraaddiis gurigayga jidki gelayay iyo dariiqi gelayaan ka habaabay buu yidhi. Markii dambena waxaan galay buu yidhi meel haddii alla kuuriya luuqaq ah oo mugdi ah oo aada moodin inaan la deganayn qofkii saacadda aan soo maray soo marana wuxuu malaynayaa ama isleeyaa alla ilaah meeshaan jin baa degan meel noocaasoo naxdin leh ayaan soo maray. Meeshaan qashin wey
meesha waa meesha isuu jeedu maraan meel noocaasaan soo maray buuri. Kadibna waxaan ogaaday buu yidhi inaan dhex marayo bad naxdin ah oo hirkeedu i qaadayo. Waqti buu leeyahay aan bartamaha meesha noocaasa aan dhex marayo ayaa waxaan cod ka maqlay buu yidhi guryihii yaryarka ahaa ee aad moodid yacni haddii aan la kuunayo wax laga qaxo baaba'ay. Cod baan ka dhex maqlay buu yidhi. Codkaasoo weliba uu leeyahay habeenka saqda dhexe dabaysha yaro dhacaysa uu soo qaadayo cod yacni daciif ah oo hawadu yacni ay mar soo bitinayso ayaan maqlay buu yidhi. Geesahan fiiriyey buu yidhi, dhinacyadan eegay buu yidhi, waa mugdi wax lama arka buu yidhi, cabsi iyo quusi baan taaganahay buu yidhi. Markaasaan waxaan yidhi alle habeenku muxuu qarinayaa dad murugaysan iyo kuwa quustay. Waagi horena waxaan ilaahay ballan kula galay haddaan arko qof murugaysan inaan garab istaago, haddaan awoodo inaan wax u qabto, haddaana waxba awoodinna inaan ku garab siiyo la murugoosha la murugoodka la murugooya la ooyay oo ohinta aan haddii aan la kuurnaya ku garab siiyo. Codkaas waxaan ogaaday buu yidhi cod dhibaataysan inuu yahay. Kadibna waan raarraadiyey ayuu yidhi ilaa aan soo gaaray biro meel albaab yar leh oo albaabkeedu xiran tahay. Albaabkii ayaan garaacay, weliba si xoog ayaan u garaacay. Kadibna albaabka waxaa iga furay buu leeyahay gabar yariisa oo markaasi 10 sano soo geli rabta iga furtay biro. Markaan fiiriyey inanta yarta dirac iyo mara yar oo jeexjeexan ayay qabtaa, wuxuuna ku matalayaa gabadhaas sidii dayax 14-aad oo dhex maraya daruuro googo-an. Sidaasuu gabadha ku matalay. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi qof xanuunsan miyaa idin jooga? Gabadhii way soo booday oo hadal ayay tiri oo waxay tiri nin yahow aabbahay haleel sakaraatulmowtka ayuu la galgalanayaa. Waa soo socday buu yidhi ilaa aan soo gaaray buu yidhi guri yar oo albaab yaroo gaaban leh waa soo galay. Markaan guriga yariiskaa galay waxaana isiri noloshii caalamka waad ka imaatoo noloshii geerida ayaa timid. Guriga qabri ayaad moodaa. Qofka ku jirana waxaa isiri waa qof dhintay. Guri qabri ah oo aad isleedahay waa meydkii baa ku jira ayaan soo galay buri. Qofkii baan usoo dhawaaday buri garabkiisaan soo istaagay oo soo fariistay isagoo naftu marna kusoo noqonayso marna hiiqna hiiqda ku haya. Gacantan dhamanka ka saaray. Marka gacantii saaray ayuu indhihiisi kala furay. Kadibna aragtida ayuu ugu soo dheereeyey. Bushmihiisi ayuu kala furo, afka ayuu kala qaaday in yar in yar. Cod hoose oo daciifa ayuu wuxuu ku yidhi ilaahay baa mahad iskale mar haddaan saaxiibkay helay. Ninku wuxuu leeyahay marka qalbigayga waxaan ka dareemay argagax iyo cabsi. Waa naxay buu yidhi. Markii dambe waxaan aaminay biro ogaaday buu yidhi saaxiibkii aan raadinayay iga dhumay inaan helay ee muddo badana ku taamayay inaan arko la kulmo isagoo sii dhiman rabaana la kulmay buu yidhi. Waxaa igu soo cusboonaaday murugadii qalbigayga ku dhex duugnayd iyo wixii feerahayga ku dhex aasnaa. Kaasaan waxaan weydiiyey maxaa kugu dhacay saaxiibkayo, xaaladdan aad ku sugan tahayse maxay tahay? Xoogaa yaraabiyo dhoola caddeeyey oo wuxuu dareemayaa saaxiibkiis inuu helay oo wehel yar ayuu dareemayaa oo macadaalika isagoo nolosha kasii socda. Madaxa ayuu ugu tilmaamay inuu rabo inuu soo fariisto. Gacantaan u taagay waana soo fariisiyey ayuu yidhi. Xaaladdiisa ayuu iga waramay iyo qisadan iyo waxaan meeshaan keenay bahalla galeenka ah iyo rafaadkan haysta. Qisadii buu iga waramay. Marka wuxuu yidhi sannado ka hor aniga iyo waalidkay waxaan deganayn guri darisna waxaa nala ahaa buu yidhi reer tanaada oo maalqabeen ah. Reerka waxaa u joogay gabar aad iyo aad u qurux badan oo dhinac kasta ka dhalaalaysa. Naftayda ayaa dareentay inay gabadha u baahan tahay jacayl baan u qaaday buu yidhi. Jacaylkaasoo keenay inaana qarsan oo aana u sabrin. Muddo badan ayaa gabadhaasi u bandhigtay jacaylka oo u sheegtay wayna i diidaa buu yidhi.
ويعود دار تاويل قلبي قد أن دنعك الصوغة إما داويل قاب كستان وأليك سدي إلان هلو وأنا قاري كريواي إلا ما ننت دب يرسو دب عضو برلانكو قلن إنان إسقور سنو نفتنا إسكهرنو وإيسو دب عدي بير وأن دكي يبير إنان أباهان هاي أيضون إيباهان تهي أيان درينسي يبير كدبنا قلبي قد أن هقان سدي بير oo maalin kaliya ayaan qalbigeeda ku helay xiriir ayaan dhex maray wiil aan noo isguursan ayaa calaaqo xaraamna dhex martay wiil maalinta damar waxa soo baxday in caloosheeda ilmo ku jiro oo uu qaaday kadibna muruga ayay soo wajahday waxaan go'aansaday wiil maalinta wixii ka dambeeyay inaan xiriirkeeda jaro iskana fogeeyo kana togo guriga ay ugu taqaanay oo ay ugu soo siyaaran jirtay maalinta wixii ka dambeeyay xiriirkeena waa go'ay sanada kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa waraaq ii imaatay buu yiri wuxuu yiri waraaqdan akhrimo waraaq baa ii timid buu yiri maanta dadan waraaqdii waa hayaa waatan barkinteeda ku jirtay soo bixi waraaqdii ayaan soo bixiyey buu yiri waraaqdii ayaan akhriyey sidatan soo socotaana ku qoran waraaqda waxaa ku qoran anigu kuma soo qorin waraaqdan ama fariintan si aan u soo cusboonaysiiyo ballan waa hore duugowday iyo jacayl hore oo dhammaaday inaan si aan u soo cusboonaysiiyo waraaqdan kuma soo qorin leanna waxaan aaminsanahay ballantaad iga qaaday inay ahayd ballan khiyaano ku dhisan jacaylkaadii aad ii sheegtayna inuu ahaa jacayl been ah ayaan ogahay marka ma mudna ballantaas iyo jacaylkaas beenta aad ii sheegtay inaan soo cusboonaysiiyo xuso ama aan u murugoodo si aan maaragtay u helo laakiin waxaad ogaataa maalintaad iga tagtay in calooshayda uu ku jiray ilmo hase yeeshee arrintaasi muddo hore oo tagtay ayay ahayd laakiin waraaqda waxaan kuugu soo qoray waxa weeye cabsi iga soo wajahday mustaqbal nasiib xuma ay ku dhacday adiga daraada ilinta iga socotana kaa dalbimayo inaad iga masaxdid wamaca dalika adiga sababtaa ayayna ku imaatay ilintaasoo ku soo daadatay intaa kadib dhibaato adii geysatay miyaan awoodaa inaan kugu tiriyo nin sharaf leh inaad tahay ama insaan ah nin sharaf leh inaad tahay miyaan awoodaa inaan kugu tilmaamo iska daa taase miyaan sawiran karaa inaad tahay insaan ama qof bini-aadana intaasoo dhibaata marka adii geysatay cabsi kasta iyo walwal kasta iyo murugo kasta iyo quusi kasta ayaa qalbigayga gelisay wax kasta ayaan kuu horo ku siiyey waxaan awoodo iyo waxaana awoodinba waan kuu horay waan isku dayey waddo kastana waxaan u maray si aad waad u qosashid oo u raalli noqotay hase yeeshee waxaan kaa filayey wax ka duwan ayaa iga kaa imaaday albaabkii murugada ayaa adigu noqotay waad i khiyaantay markaan ballan kula galay waad i khiyaantay markaan ku ballannay inaan isguursanno ballantiina waad ka baxday markii dambe ee cirdigayga aad dhaawacday markaa adigu abuurtay jacayl been ah iyo ballan been ah markaa adigu abuurtay naftaydiina aan ku siiyey ayaa waxaa tidhi ma haweenay noocaanaan guursan karaa oo dembi gashay dembigaanna adiga mooyaane cid kale ma sababin la soco taas gacantaada ayaa samaysay kadibna waxaa noqday ilmo yar oo ku hor ooyaya ku hor cabanaya nin madax adag oo aan naxariis lahay dhowrsanaantaydii baad xaday waxaa noqday qof naftiisu ay tahay wax liidata qalbiga ayaan ka murugoonaya nolosha ayaa culays igu noqotay geeridii ayaa igu soo daahday sababtu waxa weeye nolosha wanaagsan ee macaan ee heli karto waa maxay haweenay aan awoodin inay noqoto xaas oo nin u noqoto haweenay aan awoodin nolosha wanaagsan ee haysato waa maxay ama ilmo hooyadood haweenay aan awoodin inay noqoto nolosha u macaananayso waatee bal bay leedahay bulshooyinka maanta aynu ku dhex noolnahay
هويني أن أودين إني كدح نولاتو نولوش أم عانا كرتوا نولو نوعية أن كأهين إني كدح نولاتو أيودو الدلية مدح الراري عنيس عنده هذا غوص ولا عبسانيس دبن كذا قعنت ساريس كالحامي هيدو يسوب بود بود يعني عبسي دراتيل يدو كعب سنيسا كوا وحفظة حية يكوا عرد قدتك كو حد قدبة نين يهو حد كو حد قدبتي دقنا شهيجي هذا وحان نقضي قف نلوش يسوى يسفرين لعضا داس ادي وصمي يسي كدي وحان مركي دمان نقضي انان كعرارو قريجي هو يدا يا باهي اي ام كولادنا غوريغي برواقدا غوريغي تناد كا اينان كعررو اينان غالو غوري ليتا او بوش اه او لغا هاجيرو لغا تغي قفنا وسا غرانين قفنا وسا البابكي سو غراعين غوري نو عسا اينا كو نولادو ايا دي سببتي هو يدا يا باهي ايان ديلي وحان اوغاداي هو يدا يا باهي اني دنتين مركان كسو تغي كديب اون مالين مايو انو ديلي ama ay u dhinteen oo aan ka ahayn murugada aniga ay murugoonayaan markay ay waayeen markayga meel lagu sheegana la waayay ka qoosteen ina dib nolosha ugu kulanno wadi dishay sababtoo ah nolol qaraar ayaa siisay murugo dheer oo aan dhamaasho lahayn ayaa naftayda gelisay hasa yeeshay hadda nolosha waa ka sii socda jirkaygii waa dhamaaday nafsaydiina waa sii baxaysa gogoshii geerida ayaan saaranahay waxaana filayaa inuu ilaahay ducadaydii aqbalay adduunyadan nasiib darrada ugu qabsatay inaan ka guuro ka tago oo aan aado nolosha aakhiro adigu waxaa tahay beenaale khaa'in ah adigu waxaa tahay tuug dilaa ah una malayn mayo inuu ilaahay ku dayn doono sidaas uu kaaga tegi doono asoon xaqayga eega ka qaadid marka qoraalka aan ku soo diray ma ahan qoraal wax tagay ama duugoobay aan ku cusboonaysiinayo oo marka aan kaaga damcayo inaad diir nax ii samaysid arrintaas waa igala fududtahay waana igala liidataa leanna hadda albaabkii qabriga ayaan taaganah sagootinta noloshaan albaabkeedii ayaan taaganah noloshaan adduunyo khayrkeeda iyo sharkeedaba sagootintiidii ayaan taaganahay albaabkeedii farxaddeedii iyo murugadeediiba waa ka tegay nolosha adduunyo wax rajo ah oo aad igu diirnaxayso oo aan kaa leeyahayna ma jiro ama ballantii aad ku xasuusanaysid laakiin qoraalkan waxaan kuugu soo qoray waxa weeye ammaana iyo agtayda taalla oo ah gabadhaadii aad igaga tagtay iyadoo caloosheeda garaacaysa marka in yar hadday naxariisu kugu jirto oo qalbigaada wax yaroo naxariisa ku hartay gabadhaada soo gaar oo qaado suuse u haleelin nasiib darrada haleeshay hooyadeed wuxuu leeyahay ninkii intaa markaan marsiinayo qoraalkii aan akhrinayay waraaqdu ii dhiibay saaxiibkayga nolosha kasii socda intaana dhammaystirin akhrinta fariinta waxaan fiiriyay ninkii saaxiibkay ah mase ilintu waa ka soo daadanaysa oo dhabanadiisa ayay qoyse markaasaan su-aal weydiiyey waxa noocaana goormay dhaceen maxayse ku dhaceen ayaan yidhi buu yidhi wuu ii jawaabay wuxuu yidhi waraaqdan kuguma dhiibin inuu qalbigaadu murugoodo ama arrin dhacday aan kaaga sheekeeyo waxaa weeye buu yidhi waagaad iga tagtay oon iskuu kaaya dambayso iga safartay gabadha aan kuu sheegay waraaqdana soo qortay ayaan isbaranay arrintaasaanan dhex martay kadibna siday sheegtay weyo ballantii waan jabiyey waana khiyaamay sharafteediina waa xado waan jabiyey uur bay qaaday waana ku inkiroba uga tegay markay waraaqda ii soo qoraysay guriga kane maanta anigu aan ku jiro ayay ku jirtay oo ay ku noolayd gurigan cidlada ah qolkaan aad arkaysid ayaad malaynaysid inuu yahay qabri ayaa nafta uga baxday gabadhaas waxaana ilaahay ballan ooga qaaday buu yidhi inaysan naftu meel kale igaga bixin aan ka ahayn qolkan aan u bixiyo qolkii murugada ee ay ku dhimatay gabadhii aan khiyaamay ku noolaanayay intay ku noolayd
rafaadkay ku martaan ku maraya waana ku dhimanayaa wiil saaxiibkay waana adiga yarkay maanta inaan aan ku dhibanayo muddada aad weyday fariintaydina ay ka go'day qolkan ayaan ku sakaraaday qolkan ayaan joogay saan u fuliyo ballan naftaydu ay burisay waxaan ballan Ilaahay uga galay waan ku dhaartay rafaadkay amartay gabadhaas inaan anna naftayda marsiiyo qalbigaygana wuxuu ii sheegayaa inuu Ilaahay ii dambi dhaafay sababna arrinta ay u tahay noloshii qalafsanayd ee aan qolkan ka soo maray gabadha nafteeda ciqaabtan marsiiyey markaa nafteeda marsiiyey qalbigaygu wuxuu sheegay inuu Ilaahay ii dambi dhaafay wuxuu leeyahay ninkii asagoo sheekadii ii wada sheekadii ayaa ka istaagtay wajigiisana wuxuu ku dhacay firaashkii ama gogoshii uu ku jiifay nafta ayaa kasii socota asagoo dhahaya saaxiibkayo gabadhayda saaxiibkayo gabadhayda xaquu ku leeyahay saaxiib saaxiibkiisa kale ayaan kugu dhaarshaye gabadhayda ii kafaala qaad gabadhayda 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 ayaan kugu ogahay oo aan kaaga tegay sidii oo naftooga baxday qolkii baan ka soo saaray meydkiisii saaxiibadii iyo dadkii baan iskugu yeeray janaasadiisii ayaa la sootiyey oo lagu tukaday waana la aasay qisada tan waxaa weeye ujeedkan ka leeyahay maqsuudkeedii ujeedadeena fahanteen ay tahay waa leeyahay waxa weeye dadka qalbiga lahow oo rag ka midow rabbigii nooga cabsada dumar masaakiina beenna ha u sheeginina sharaftoodana ha xadinina ha khiyaaminina sharaftooda cifadooda ha jabinina markaad cifadooda baabi'inaysaan ma ogidin qalbiga aad jibinaysaan waxa uu yahay dhiigga aad daadinaysaan wuxuu yahay ilinta aad qubaysaan waxay tahay ma garan kartaan dhibaatada ka imaan karta iyo murugada ay leedahay maanta waxaad arkaysaa dhallinyar badan ama rag badan oo taa dumarka u khiyaamaya jacayl baa loo sheegayaa beena xiriir beena lala abuuranayaa qalbigeedaa kelmooyin laysku aadiya lagu afduubanayaa kadibna markay sharafteeda lagu dhaco oo dharkii laga siibo oo dhibaato badan loo geysto loo tago xaaraam la uureeyey kadibna lagu inkaro loogana tago badweynta murugada cid u gargaartana haysan rabbigeed mooyaane mustaqbalkeedii uu baabaay nolosha aysan rajo kala haysida gabadhaas marka maantada tan ayay kula gudboon tahay meeshaa qaadsiinaysid naftaada nin yahow wiil yahow dhibaata u geysan gabar maskiina oo walaashahay oo kalaa ka waran noocaas iyo kuwa la midka maalin kastana dhacaya dadkeennana maalin kastay caadaysteen gabadha walaasha haddii lagu sameeyo ka war maxaad dareemaysaa soo noloshu kugu guban maysaa iyadoo qabow ah soo dhulku ciriiri kula noqon maya isagoo waasica nacam ha ku samayn qof kale gabar kale badbaadi naftaada badbaadi nafta masaakiinta khiyaanada iska daa guurka beentaa iska daa aad ka ballan qaadaysid markaad guurka beentaa u ballan qaadaysid waa si aad u gaadid oo hal mar aad ugu dhacdid rifqan bilqawaariir masaakiin weyn eray yaraa lagu soo jiidan karaa ballan yaraa lagu qaadan karaa qalbigeeda lagu duufsan karaa laakiin makriga iyo khidaaca iyo khiyaanada aad u abaabulaysaan iska daaya ilaa mataa ilaa goormaad garanaysaan ragiyo imise maatada tan arkaysaa dhibaatooyin gabdho loo geystay gabar waxay ahayd qurux badan oo qof walba u gaatamay ku nool guri tanaad ah waxay u baahatay helaysay hooyadeed iyo aabaheed ku dhex nool ku faraxsan qurux ilaahay siiyey mustaqbal ifaya filaysay isku day badan aad samaysay ayaad markii dambe ka dhaadhicisay beenta noocaas kadibna sharafteedii ayaad ku xadgudubtay qol mugdi ay ku noolayd ilaa qabri ay u hoyatay waalidkeed ka carartay iyadoo ceebtan ka cararaysa adugu aad sababtay mujtamacii dhan ka haajirtay guryaha qubuurtaa ku dhex nooday ilaa geeridu ay u imaatay hooyadeed iyo aabaheed ay waayeen gabadhoodii meelay jaanaya cirab dhigtay war laga waayey saacad walba murugaday u murugoonayeen sababteedii ay u dhinteen hooye iyo aabe ayaa waxaasoo dhan sababay soo kelmooyinkaadii shaydaanka uu kuu sheegay soo maa soo ficilkaadii ibliis kuu qurxiyey soo maa adiguse ma waxaad u malaysaa inuu ilaahay sida kugu daynayo ilaahay waa kaaga aargudi doonaa wuuna kuu qaban doonaa sidaasna ilaahay kugu dhaafi maya tabaaraka wa tacaala ina allaha la yumli lidaalim daalimka wax yar waa laga yaabaa in loo soo teedheereeyo si uu bal u ictiraafo
حتى نينكا حتى وناغ يرو سمي وو اعترافي دمي وغا غاباداس عقابتا نفتي دي ومرسيينا ينو نفتي سمرسيو ايو كو دارت مركا انت هذا النفكة للدنبي كقلين نفتا هذا الدنبي كقلين ربي غانا الدنبي كقلين نفتا هذا مركورا كتا حدر ميشي قلي سيي واحكو هالليس كتا حدر سدا واحي نكو سو بحوي لنو عيكو والله ميدا وادعي كرا وانا دعي وانا لاك bulshooyinka dhan way go'daan qisooyinka noocaan ah jacaylka beenta ee gabdhaha iyo wiilada dhexmaray gabdhaha waxaan leeyahay is ilaaliye maantada tan caalam aan la iska nixin ayaad ku nooshahay gabar yahay caalam waxaad ku nooshahay iska daakan ceebta ku dhacay midkan ceebta lahayn ceeb loo sameeyo ku fikir caalamka aad ku nooshahay maanta ka fikir mustaqbalkaaga aakhiro mustaqbalkaaga adduunyo rabbiga wadadu ku jiray qaad is ilaali is xifdi dhowr sanaantaada muuji noqo mu'minad wanaagsan oo isu soo handadin waraabaha ragga maanta ilaahay tabaaraka wa tacaala dhowr sanaanteenna ha noo ilaaliyo dembigeennana ha dhaafo ilaahay na cafiyo tabaaraka wa tacaala waxaan u keenayay waxa weeye kisooyinkan oo sheekeyna waxa weeye wadada noocaanee liidata aynaynu qaadin musalsalaadkan xaaraamta iyo kuwan beenta ee khiyaaliga waxa laga dhexlayna waa waxaanoo kale iyo wax la mid ah inayna qaadin baa doonay waxa weeye naftaydii tiinisay u badbaado waa muhiimadeenu tahay baaraka allahu fiikum wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.